dowladda federaalka Soomaali ayaa wafdi u dirtay ka qaybgalka aaska alaa u naxariistay Abwaan Sangub. Wafdigan uu hoggaaminayo wasiirka duulistii hawada Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Salaad Omar ayaa waxaa garoonka caalamiga ah ee Addis Ababa ku soo dhaweeyay wasiirka macdanta iyo shidaalka ee dowlad deegaanka Soomaalida ee Injineer Xamdi Axmed Cumar iyo diblomaasiyiin ka tirsan safaaradda Soomaalida ee Itoobiya. Wafdiga uu wasiir Omar uu hoggaaminayo oo ka kooban xildhibaano, fanaaniin, abwaano iyo mas-uuliyiin ka socota xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa lagu wadaa inay ka qayb galaan aaska marxuum Abwaan Maxamuud Cabdullaahi Ciise Sangub oo dhowaan ku geeriyooday Addis Ababa. Maanta ayaa lagu wadaa Abwaan Sangub in lagu aaso magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida. Abwaan Maxamuud Cabdullaahi Ciise Sangub ayaa ka mid ahaa abwaanada ugu weynaa taariikhda ummadda Soomaaliyeed isaga oo sameeyay riwaayado iyo heeso badan oo aan ka ah dalka. Allaah u naxariistay Abwaan Maxamuud Cabdullaahi Ciise Sangub ayaa taariikh fac weyn ku leh Soomaaliya, gaar ahaan wacyigelinta bulshada iyadoo loo marayo dhinaca fanka, hidaha iyo dhaqanka. Ister Maxamed Nuur, Telefishinka Caalamiga ee JTV, magaalada Baydhabo.